kulan wacan saaxiibada xiiseeya muuqaaladeenna meel kastoo aad dacallada adduunyada ka joogtaan, waxaan hawad idinka leeyahay waqti kasta ay kuu tahay, ha kuu wacnaado oo ha kuu wanaagsanaado. Waxaan fiidiyogani aan kaga hadlayaa familka ay ka dhalatay Cayuuni, khaasatan walaalkeed oo si aad ah kaga cadhooday muuqaal lagu faafiyey social media ka oo laga duubay Cayuuni oo caan ka ah social media, khaasatan TikTok-ga. Haddaba, familka ay ka dhalatay Cayuuni ayaa khilaaf aad iyo aad u weyn u soo dhex galay, waxaana iminka sida aan ka soo xiganay mid ka mid ah asxaabta ku dhadhow familkaas ay inoo sheegeen in iminka la wado ama ay hubinayaan familka in fiidiyogaasi uu yahay mid sax ah oo Cayuuni ay tahay qofka fiidiyogaasi laga duubay. Haddaba, familkii ayaa iminka isku dhex maqan oo sheekada si aad iyo aad ah ayay xamaasad u leedahay ama u qasan tahay daawadayaal. Haddaba, Cayuuni ayaa familkeeda waxa ay ku eedeeyeen in ay qaab xun ugu hadlaysay taleefankaas ama video call-ka xilliga ay ku hadlaysay, una dhaqmaysay qaab dhaqan xun. Wiilka ka duubay fiidiyogaas ayaa la sheegay inuu ka mid yahay wiilasha Soomaaliyeed ee ugu caansan aaladda TikTok-ga ee sida aadka ah u isticmaala. Sida aan muuqaalkii haddaata aan soo gelin aad ku daawateenna, insha Allah qofka uu yahay waan idiin soo gudbin doonaa sida ugu macquulsan uguna caqli gelsan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse waxaan hadda idiin sii sheegayaa inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu caansan ee isticmaala aaladda TikTok-ga ee Cayuuni saaxiibo ay ka yihiin. Haddaba, fiidiyogaasi Cayuuni laga duubay ayaa waxaa laiskula wadaagayay dhammaan social media, khaasatan Facebook-ga, oo qof walbaba Facebook-ga isticmaala fiidiyogaasi loo sii gudbinayay. Haddaba, qoyska ay ka dhalatay Cayuuni ayaa waxa ay ka codsadeen guud ahaan dadka haya ama degsaday fiidiyogaasi ee ku sii faafinaya social media intiisa kale in ay muuqaalkaasi delete iska dhahaan, kana bixiyaan dhammaan meel walba ay ku sii faafiyeen. Waxayna ka codsadeen in gabadhaasi magacyada aysan bulshada dhexdeeda ku dilin, fiidiyogaasina ay ka bixiyaan dhammaan social media ay dadka ugu sii faafiyeen. Haddaba, Cayuuni ayaa si aad iyo aad ah u aaminsaneed wiilkaasi ay kula hadlaysay TikTok, kula hadlaysay video call-ka, waxa mana aysan ka filaynin in fiidiyogan uu ka duuban doono xilliga ay la hadlaysay. Cayuuni ayaa sida aad wada daawateen wax walba uu wiilkaasi ka codsaday sameynaysay, sida fiidiyoga aad ka daawateen. Midda kalena, fiidiyoga inta uusan soo gelin ama uu ku faafin social media, waxa uu sameeyey codka ayuu ka bixiyey oo cod la'aan ayuu fiidiyogu ku soo geliyey social media si aan isaga codkiisa loo aqoonsan. Haddaba, ugu dambeyntii, waxaan qof walba oo fiidiyogani daawada aan ka codsanaynaa inuu saaxiibadiisa ama meelaha social media intiisa kale uu kusii faafiyo. Qof walba oo fiidiyogan daawadana waxaan u sheegaynaa in ay dhageystaan codsiga ka imaanaya familka ay ka dhalatay Cayuuni oo ka codsaday in muuqaalkaasi laga bixiyo dhammaan social media. Waa naga codsi inaad dhageysataan baaqaas idinkaga imaanaya waalidiinta Soomaaliyeed ee ka dhalatay Cayuuni, baaqaasi oo aad fiidiyogaasi dhaqanka xun aad ka bixin doontaan social media meel walba aad kula sii wadaagteen. Haddaba, ugu dambeyntii, waxaan u digayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee isticmaala social media kuna hadla video call-ka ay ka soo wacaan wiilasha Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee ajnabiga ah. Waxaan dhammaantiin idinkaga digaynaa in aad ka digtoonaataan dhibaatooyin laga yaabo in ay ka dhashaan video call-kaasi laidinkula sheekeysanayo. Haddii video call aad ku hadlaysana, iska ilaali in aad u dhaqanto qaab ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba diinta Islaamka, taa oo laga yaabo inuu ka faa'iidaysto qofka kula hadlayo, kadibna sumcaddaada uu ku dhiiro oo social media iyo meel walba uu ku faafiyo muuqaalkii uu ka duubay. Ugu dambeyntiina, muuqaalkeenii halkaas ayaan daawadayaal kusoo gabangabayneynaa.
waxaana naga ogeysiis ah inaad codsiga fiimilkaasi idinkaga imaanaya aad u hoggaansantaan oo muuqaalka cayuuni aad ka bixisaan dhammaan social media. Muuqaalkeenina intaas ayuu ku egyahay. Tan intaan dib u kulmi doono fiidiyo kan ka xiiso badan, waxaan daawadayaasha qiimaha leh idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan fiidiyogani like inoo dheh, sidoo kalena comment ka soo bixi saaxiibadaadana la sii wadaag muuqaalkan. Nabadgelyo.